isidwaha dhalinta ciyaaraha ee gobolka awdo samaroon cabdullaahi cilmi oo waraysi gaara uu siinayay tv ga somali channel ayaa waxa uu goreyntii waxaan ka weydiinay xaaladda ciyaaraha gobolka awdo waxaana yidhi samaran cabdullaahi cilmi oo waraysi gaarka u siinayay tv ga somali channel ku guda jira ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xiriirka wada shaqeynaysa iyo dhalinyarada gobolka awdal ka dhexeeya waxauna ku tilmaamay judua samaron waxaa kaloon wax ka weydiinay halka uu ku dambeeyey tartanka ciyaaraha gobolada somaliland waxauna yidhi samaroon cabdullaahi cilmi suduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka awdal waxaa kaloo uu faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo ruugi casriga ah ee la dhigayay garoonka kubadda cagta boorama ugu dambayntii suduwa samaroon waxa uu fariin u diray dhalinyarada gobolka awdal waxauna ugu baaqay maxamed xasan ismaashid bere telefishinka caalamiga ee somali channel magaalada boorama.